madaxweynaha mudaxireedkiisu uu dhammaaday mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo lagu soo dhoweeyey golaha amiirka dowladda qatar ayaa halkaasi kula yeeshay wadahadallo wax ku ool ah amiirka dalkaasi sheekh tamiim madaxweynaha iyo amiirka ayaa isla gartay dhammaystirka mashaariicda horumarineed ee dowladda qatar ay ka wado soomaaliya iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib u soo kabashada dhaqaalaha guud ee dalkeena isu socodka badeecadaha iyo dadweynaha iyo horumarinta waxbarashada hoose dhexe ee soomaaliya sidoo kale dib u dhiska ciidamada qalabka sida sidoo kale madaxweyne farmaajo iyo amiir tamiim ayaa kulankooda ku lafaguray arrimo dhowr ah oo ku saabsan aayaha iyo miralalka xiriirka labada dal iyo danaha wadajirka ah ee ku aadan xasiloonida iyo horumarka gobolka si loo sii xoojiyo iskaashiga mugga weyn ee ka dhexeeya soomaaliya iyo qatar amiirka dowladda qatar sheekh tamiim oo madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahadceliyey ajiibidda martiqaadyadii uu u fidiyey ayaa sidoo kale soo dhoweeyey in dowladdiisu ay door weyn ka qaadato gurmadka abaaraha ka jira dalkeena iyada oo mudnaan siin doonta gurmadka degdega ah iyo xalka waara oo ay ka mid yihiin maalgelinta beeraha xoolaha iyo kalluunka oo fursado shaqo u abuuraya dhallinyarada soomaaliyeed xalna u noqonaya abaaraha soo laablaabtay ee dalkeena dhankiisa madaxweynaha oo wafdigiisa ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane khaliif cabdi cumar iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka maxamed cabdulaahi ciise iyo danjiraha soomaaliya ee dalka qatar cabdirasaaq faarax cali ayaa uga mahadceliyey amiirka iyo golihii soo dhoweynta wanaagsan doorkooda dib u dhiska ciidamada soomaaliyeed iyo fulinta mashaariicda dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo si dardar leh uga socda dalka maxamed amiin cabdirasaaq aadan macalimu bulsho t v muqdisho dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.